من جلال مكة وحن مهد وين قبل العليا وزير كامنجا ورنتان هرمود وها ما ترى أن ربنا إن ميل صديقنا وقوان كها إن يدمى البوليس كي تدر وين قليان سو علنتنا بقليان مقالب سنح مالبوت وتجابها يهد هل كان ريمون نومر أيا يو وحن كغبطون مستقبل كبدو يا هل كان كل هذا أنا وما سنتين فرحد وين بيتها مانتا aniga school police channel kaaniya ka khudbadeenaya soo istaagay oo ka diibanaya aragay farxad gaar ah ayay sameeyay maadaama aan kamid ahaan jiray ciidanka booliska Soomaaliya sharaf bay tahay aad baan ugu faraxsanahay waxaan halkan maanta doonayaa inaan uga mahadceliyo shaqadii quruxda badnayd ee ciidanka booliska Soomaaliya uu qabtay ayaa la yahay aad baad ugu mahadsantihiin ولكن يجب ان يكون هناك شخص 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 يجب ان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ku balansanay inaan maashaan xusuub imaano oo xad ah iyadoo la sugay inay timaado natiijo wax qabad ah dhowr arrimood aan ka balansanaynay mid ahayd dambiyo dhacay iyo mid ahayd maaragtay ammaanka sida loo xasilin lahaa howlgal la sameeyay saddex degmo ka mid ah oo tijaabo ahaan loo sameeyay degmooyinka xamarnaar oo la siyaasadda insha allah waxaan isla garanay sida noo muuqatana ay tahay si wanaagsan wax u dhaceen inaan ku fiidanno degmooyinka kale siday u kala qulays badan yihiin dowlahay iyo aniga war badan maliyo waxaan si gaar ah mahad gaar u celinayaa hoggaanka baaris dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan soo qabannay hawsha ayada ah wasiirka wasaaradda amniga ayaa hoggaanka ahaa isaga nala fadhiyey runtii si gaar ah u mahad celinaynaa saddexdii maalmood aan soo dhaafnay wuxuu ka mid ahaa xubin ciidanka booliska ka mid ah hoggaanka baaris dambiyada ka mid ah wasiirka amniga wixii faahfaahin arrinkaas qaabsanna kusaabsan wasiirka amniga noo faahfaahin doona dowlahaydmo waxyaabihii soo qabtay inkastoo ay aad u fiicnaa degmooyinkii shaqada laga soo qabtay madaxdoodii fadhiisa meeshaan gudoomiyaha degmada xamar jajab waaberi iyo xamar weyne inkastoo ay fiicnaad inay meesha warbixin ka dhiibaan wixii la qabtay iyo sida ay natiijadii noqotay haddana noogu suura gelin laakiin waa la heli doonaa war saxaafadda wareysan doonta iyo gooligooda wareysan doona insha allah aan ku codsanaynaa wixii waxqabad ahaa iyo iskaashiga la sameeyey inay ka warbixiyaan annaga sama warbixinayna laakiin maamulada degmooyinka ciidanka booliiska waa la shaqeynaya karna warbixin ka timaado haddii arrinkaas uu yahay arrin sax ah oo nabadgelyada lagu xasili karo inaan hor u dhaqaajinaa haddii aan nahay insha allah waan dhaqaajinaa wixii kana kana qaban karno waxaan halkan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda amniga maadaama uu asiga nala fadhiyey afar labaatanka saac iyo afar labaatanka saac oo soo dhaafay hoggaanka baarista dambiyada inuu asaga waxay faahfaahinaa ka kusoo jeediyo asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان قسمها تليها بوليسك الصوماليه حلبانك هلك انا جو حلبان ديشه قدومي كوين قبل كبرادر قدومي هندك ملح مرجوده سراكيل حيغنا ده دبليده بام بيده sidoo kale kooxda heegan oo meesha wax dare ka muujiyey si qaasan u salaamaya bahda saxaafada calaykum asalaam isran isranka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kadib weerarkii foosha xumaa ee todobiyo labaatanka bisha sebtembar ka dhacay wadada v roma ee degmada xamarweyne magaalada muqdisho waxaan u howlgalnay sidii aan u dabagelin lahayn falkii lagu dilay allahu naxariistee labo muwaadiniin soomaali ah oo aan waxba garabsan loona abaanmarin lahaa dembiilayaashii ku lahaa ama falkaas geystay sidii aan hore u ballanqaadnay waxaan shacabka soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga taliska booliiska iyo nabadsugidda horumarka laga sameeyey kiiska waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay
inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubeysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii kaasoo goobta yimid xilligii weerarka ka dhacayay. Waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa cadeymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku u dhammaado. Mas-uuliyad hay-adaha amniga waxaa ka gaabay mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabadsugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raajoogaa askar kale ku qorneyd labadii isgoys. Waxaan soo saaray go'aannadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu soo gebagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan isla markaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda. Waxaa jiri doona isla xisaabtan iyo dabagal lagu hubin doono shaqada iyo howlaha ciidamada ammaanka. Mana jiri doono mas-uul aan gudan waajibaadkiisa oo xilsi hayn doono. Mana jiri doono mas-uul aan gudan waajibaadkiisa oo xilsi hayn doono. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, ciidamada ammaanka. Waxaan ugu baaqayaa inay laba laabaan howlahay ahaayeen ama shaqaday ku taageen. Waxaan kiiskan u xilsaaray guddi uu madax u yahay taliska booliiska oo gacan siin doono ciidamada nabad sugidda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka soona gudbiyaan wixii macluumaad ah oo ay hayaan si loo badbaadiyo muwaadiniinta loogana hortago kooxaha nabadiidka ee caadaystay dilka ama dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas waa shaqadii aan soo qabanay labadii maalmood. Runtii xaqiiqada u mahadcelinayo CID ama booliiska dhammaantiis, sidoo kale nabad sugidda ay waqti badan galsheen, ay aad iyo aad u shaqeeyeen. Waa dareemi kartaa meeshan waxaan ku kulan maalin Khamiis ah, waxaan haysan waxay ahayd maalinta Jimcada iyo shalay. Jimcada waa la shaqeeyey, aad iyo aad ugu mahadcelinaa maadaama ay tahay maalin fasax ah, ammaan la inastaan dadka muslimiinta ah, si aad iyo aada loo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan shaqeynay shalay. Waxaan rabaa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, siduu sheegay Prime Minister-kii madaxweynaha,
دولتنا ودولت سلح حساب سنك وانا سلح حساب تمي دونا هرنا ويسعتي حتى نوادر دنجيل دونا إن سو شيء جيران مقطع تليها وحنا ربنا تجاوزت سميسين سدح للمعلومات الدقمينك إن وبري حمرتك بحمرويني إن تصير لو لابتان إن دقمينك نلبو أبلاي قريو أما سيدو كل دقمينك لو لو هلقر وحن كل روح هلكان إن كعدي إن عيدما الصومالية إيكو شقينا يان دروفة آدي آدي آد وارك مركو مهدعين لها أنا أقول ما قاعد دولتك وهذا يعني واحد رجينا دولاه هذا إن واحد بدنا نكبد له أو واحد كران كان أو واحد بدنا نكبد العيلة المودان تكواد قصية وأنا ما هتسيت هين هلك ما قصوا بندقتين إن مشاركة أو هو قصوا ضاها واحد رجينا مشاركة وحنا بلابي شلي إيمان تصعدا واحد رجينا ما أنت هذين دولس قان بروي قان دوران مركا هل بروي ضاها waxa alla ma hadis ah in hal maal mushaaran law maal soo daahlo looga laga qeyliyo oo xuntiin magaalada joogu jirin door bil mushaar la qaadin